بسم الله الرحمن الرحيم سسان يسوب مبفير سديال كان شرف طلها كدوا هذا ورك التلفزيون قد بدو وركون سين كهينا ويب انكوينا سفير كدال كسومالي انفدي جينو يا ويب اسكوغيب غلاي شرلون كوود هذلا اي هيريركا هوجيو كو ودمدا عربتي جينو سفير كسفارة جمهورية فدرال كسومالي دال كاسي جينو دنجير عوالي يو يبو سكو قيب غالي شر يو ها اغا اسمين وزارة دا ارمو بنان كي دال كجينو يوانو هكو قيب غالي سفيرة دا ودام دا عرب كون رو دال كاسي شينو شيركون يو يبو انتيسو دار ارمو يبو ميلسي كو حدالي يو يبو قد بدا هكو جيد يان سفيرة دا جيد شو مديد حرونت المبارس تشينو عرب تي اي هغا جيو كي هرمريوكا yaway bangmahan nageena ku qayb galayaal ka shirkum danjir awaal yaway bantii shirkiisu dareere ku hadalay sheegay intii lambaahan intii la hoojiyay hirirka dalalka carabti iyo shiina wal ku shagay sidii lambadal lahay kulmo noocay lambadii si hirirkan fayl haad lahay saasoo kale wayba magaga safaaradda shirkaasi ku qayb galay oo ku mid tahay safiirka dalka shiina awaal yaway bawso saudi arabiya iyo danjiriga turkiga oo soo intaasay ku hadalay in kama hadnagay xarunta kulankaasay yaha abaabulisada martagaadka faylayaan ku soo bidi safiirada dalalka carabsi dalkaasay shiino yawayba maalmaha dareer ee kuwadanti saas oo kal ku qayb galan shirar noocan oo kale oo ku hoojo hirirka carabti ee shiino ra'iisul wasaaraha dalka yawayba soo dhaban oo safaray shirki wada taladawka wadamada caalamka ee Soomaaliya dhexeeyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Hussein Roobliye Luqweed intii daqiiqado hadda dareere xarunta halanu soo ku furo shirka wada taladawka beela caalamka ee Soomaaliya ra'iisul wasaaraha yawayba gudbud ku jeedi doona furitaanka shirkun yawayba ku hadalay arimo badan oo ay ku mid yihiin la dagaalamo ku argagixisada iyo amniga saasoo kale arimo doorashooyinka shirkun yawayba ay ku sugan yihiin saasoo kale ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiirii xildhibaano ku tirsan dowladda federaalka Soomaaliya gudoomiyaha gobolka Banaadir ana daga beledka Muqdisho Umar Mahmud Umar Fina shaqaar ku mid ah safiirada beela caalamka fadhi Soomaaliya erga go'naga ee garamada midoobay qaabilsan Soomaali James Iswaan yasas oo kal gudbada ku jeedi doon dhinaga Zoomka hadda way badareerta gudbada madweynaga Budland Said Abdullah Hedeni oo biladka garow uu saan ku gale gadka Zoomkii way basaas oo kal qorsheeyay inaan tii shirkunku hadal xumno hadda dareere beelo caalamkee dawladda Soomaaliya madweynaha dowlad goboleedka galmudug oo shirkun beela caalamka dhinay zoomkun ku qayb galiya wayba ku hadalay arrimo dhowre madweynaha dowlad goboleedka galmudug Ahmed Abdikaari Gorgoriye wayba dhinay zoomkun ku qayb galay shirki shanaad ee madale iskaalada ku Soomaaliya caalamka iyo wayba ku jeeday gudbud muhiim ah oo ku saytay dhinayda reedan haliisyo ee doorashooyinkii amniga madweynaha ayaa waxa uu tilmaamay in madalun muhiim go'aan la taa muddo Soomaaliyeed isoona ka boori dhammaan mas'uuliyiinta intii la mujibaaran dadaalada lan kaga jar hoojiyo kumnimada iyo wada jirka ee ka taladawka in istanaazul ku muddo Soomaaliyeed sidii lan ilaaliyo mustaqbalka dadka hadda dareere madweynaha ayaa sheegay intii galmudug ee qaadaas doorkan ka fayla sidii lan weela ama sidii lan ilaaliyo uleysyada xukuumadda iyo doorashooyinka ka kooyay koran inka dambeyntii madaxweynaha ayaa way sheegay intii galmudug iyo diyaaranka intii qaybe dumwiin ay ku qaatay reedan heliisyo ka dalkii xasiloonida siyaasadeed intii la sugo amniga hormariyow ka kaabo dhaqaale ee dalka guuladiyal qodobada banaanka uu siin ku haynaana way kumidaha talaalka bulshada coronavirus oo si rasmi ah ku bilaawday dalkaasi Ingiriiska Captain Correct talalkoon iyo ay babasho coronavirus uu soo dhaliyay iyo ay bal deer sheegar kumid isbitaalada iyo goobo caafimaadka dalkaasi Ingiriiska ilaa konton goobad iyo ku bilaabo doon wajiga koowaad ee talalkoon wayna lijeey doonay sanduuqyada gaboojiya oo talalka ka jaran maalinta talaadada iyo ay ba saraakiil caafimaadka oo sheegay in talalkoon si rasmi ah bilaabo doona dadkan ka horeeyay oo la talaalawn iyo in shaqaalaha caafimaadka ee dadka waayeelada ee dadka ka sugan goobo dadka waayeelada la kaxanaanayo UK ayaa way dalabtay talalka filan 40 milyan oo qof dalkaasi
dalkaasi way baa dalka lamaad ee adduunka isbuuc anshaxa intii dadweyne sheegada koran talaalka waan ku horseeday bulshada corona dalka ruushka iyo way bahreen gaaday talaalku oo kale inkastoo hay'adda caafimaadka adduunka WHO iyo weli xaqiijin waltar ka talaalka ruushku ka sameeyay doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo way bay ku bilaawday tii dalkaasi Ghana shacabka dalkaasi Ghana ee galbeedka Afrika dhiyow iyo way bageekii on dareerana goobo edbiyaalka iyo on doorada ee madaxweynaha baarlamaanka cusub tumi ka musharrac iyo way banteegnaan halka madaxweynaha kaasoo iyo ka dadaalahay in intii helan edka dadka musharaxiinta keedeed oo uleyska tartanka ka dhex maraya way bo madaxweynaha hadda halka hayo halku ku taba doonay madaxweynaha hore ee ku guuleystay sanadkii 2018 ee dalkaasi Ghana ayaa way balakatiray dalalka aan ka fayla galbeedka Afrika mayna markii la tilmaamo dimuqraadiyadnimada wayna hadii ay haysatay dhibaatooyin badan oo ay ku midayeen shaqalaan ee dambaysan ee soo kal amaankii saameenta bushoon coronavirus iyo way baahda walyaabo badan ee doorashada salka ka hayta musharaxiinta dadkiya oo xulo doonan qorshayaasha ku eedan gudaan way bantaa gabgabeena warka telefishinka taa kulanta damsiyaasi salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.